buuq xoog leh ayaa hareeray kulankii maanta ay golaha shacabka ku yeesheen xaruntooda filaha Hargeysa kadib markii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isku khilaafeen ajendihii maanta la horkeenay xildhibaanada kaasi oo ahaa in wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hor yimaado kadibna ay su'aalo weydiyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka biyadiiday arintan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arintan ka biyadiiday waxa ayna sheegeen in hanaanka uu ku hor yimid wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan ahayn mid loo maray hanaankii sharciga ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arintan ka hadlay ayaa tilmaamay in aysan aqbali doonin arintan oo ay sheegeen in ay tahay mid gadaal laga riixayo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u gartay in ay wariyayaashu maanta afduubaan sidii xildhibaanada baarlamaanka afduubteen maanta taasaan u gartay laakiin waxba kama qabo waa dareemaysiin maanta guux weyn meesha uu ka jiray waa dareemaysiin in la isku khilaafay ajendaha maanta wuxuu noqonayo guddoonku wuxuu qabeen ajenda ay keeneen la xisaabtan xukuumadda meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo dabcan xildhibaanada fara badanna arrinkaas waa diidanayeen waxay rabeen in aan kinkaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo wada hadalka baarlamaanka in focuska la saaro oo arrinkaas la soo hormariyo buuq ayaa ka dhashay aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in ajendaha dib loo dhigo bannaanka laysku soo warsado kulanka xigana wax laysla ogol yahay meesha la keeno xildhibaane waxaa muuqatay in aad isku marweydeen sida arrintan loo xalin lahaa soo fadeexadu kuma ahan in warbaahinta la idin ka daawado adinka oo isku dhegan golaha hortiisa fadeexa ma ahan sharaf ay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay qolana wax ogoshahay waa dabiici baarlamaanka adduunkao dhanaaba waxaa bidixii midi kale ah marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go-aansaday boorka inuu iska jafo muddo dheer waa qamiirsanaa iska aamusnaa meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigeynayo xildhibaan waxaan rabaa su-aashaedu waxay tahay wasiirka amniga siyaabaha uu ku imaanayo xeerasaadkay ku qoran tahay tallaabada maanta guddoonka oo qaaday miyaa saxan madaxubnaha muujinka soo jeediyaa saxan waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee arrinka waa lasuwaajibtaalaakiin xeerasaadka raac annaga baarlamaan haddaan nahay ajendaheenna wax ajendahoonaan ka lahayn in wasiira la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan wasiirada waxa la xisaabtami kara guddi hoosaad markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yiri ma jiro nimankaasu ayaga guddiga joogtada ayagaasaan isla soo gartay xukuumadda waxaana la diidan yahay baarlamaanku go-aanka inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogsada isla soo karkariyaana laga diidayaha baarlamaanka baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax banaanyo uu qaatay tallaabo aan saxsanayn bay saasaa u fahmay aniga ma raba guddoonka afka ay gelin guddoonka afka ay gelin aad u baahan tihiin ka hor inta aan xukuumadda la xisaabtamin waxa uu sheegi kartaa shan kale iyo labaatanka wasiir ee xukuumadda ku kooban tahay guddi hoose adiyaa jira guddi hoose saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay markay wasaaraddaas iyo ayagu issoo afgafaan oo ay isla keeni waayaan ayay taybalka weyn ama faloorka keeni karaan guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto sababu guddiga joogtada oo arrinkaas inta usoo karkaray meeshan u keenaana ma jirto amniga guddiga arrimaha amniga oo hoos taga ayagaana maanta diidan marka waxaa leedahay xukuumaddu iyo golaha shacabku waa isfaxsan yihiin isma raacsana that's not the point the point waxa waaye baarlamaanka ajendihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajendo ka lahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la horkeeno xildhibaan waxaa rabaa shaqadii baarlamaanka yaa hogaamiya shaqada baarlamaanka cidda hogaamisa hadday guddoonka tahay maxaa qorshahan oo isku xiran xukuumadda xaggeeda looga keeno warka ugu badanin aniga baarlamaanka saad arkayseen waxaa jirtay laba qodob oo ka taagnayd oo ahayd muushin ay xildhibaano ilaa soddona ay soo gudbiyeen oo wax ka beddelka ajendaha maanta uu ahaa iyo ajenda markaa yaallay oo ahaa wasiirka in la arko ama xukuumadda wasiir wasiir loola kulmo runtii anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii saxiixay in markaa ajendaha wax laga beddelo sidaad la socotaan baarlamaanku waa hay-ad ugu sarreysa dalka waa shaqadeedu waa mid markasta joogto ah oo waddanka iyo duruufaha taagan ayay baarlamaanku uga shaqeeyaa laakiin baarlamaanku ma aha iskool oo markaa ajende
إن مركز الله كانوا أجندة صعونا يا إلا سبتمبر إن معلم بوزير الأركو من داس أي حلبانة جديدين وواحد قبان إن أي مركز واحد دس مركز حراساتكو لو يم هذا إن أي كتير ما هذا صدق على يوزيركو إيمان كرا صدق حاله إنه صومره كدي ببرلمان كوري ما هذا أرنتا سيمان تهاي سعر كيسين عد أي علاقاتي أو أرنتا ديب لوجودي برلمان كو مركز تا إنه دودو أجنديا شكل دودو سيدنا خلاه وده هلنا ووح مش كجرا أو ما دام أيين هذه دلك وصل رئيسي سيا سومان تها كلن كنا أنا وحن ديدنين إن برلمان كا مركزي أي سنقون جدول انتلو دجيو إن مركا إلا سبتمبر معلم با وزيرنا رقم وحنا وان هلك وسوي استاجي وحي ما تبرلمان كنا عاي وحي غلط أنا أرت إلهي سبحانه وتعالى إنه نوفض أو محوى ينصحه إلهي أنك بريايا وحال أمها العلنة قدوميها بارلمانك أو مركو أركب بوغي بارلمانك سوحر وان أمها العلنة يا بوغ ما تجري وحوها خلاص جره أنك حكومة إيدة من نوصو صحي كرتو إن شن إلاوة تنقسير لحساب تكوض إلا سبتمبر أي دولود سوقد بس كين أنا لحساب تميلها إنو أنا قمد الداليو إن محوى إلا سبتمبر أن محوى هاي أن وسير كده بلا لاز وسير كده إحنا أو إيمان كرا محوى برلمان ك كو إن جدي قسجة قابل سن برلمان ك إن وكك إنه قرال وكك إنه برلمان كهرك إنه أو برلمان وينه إن الحساب تمام ولي هو مرك برلمان جدي قس ويا قسجة أي سوق لافان أي برلمان وينه الله هرك إنه marka labaad inuu sharci asaga oo soo hindis sharciyada asaga oo leeyahay baarlamaanka hor aqrinay marka saddexaad in xildhibaano mooshin ay ka soo gudbiyaan oo baarlamaanka looga yeer waxaanan aheen wasiirka ma horimaan karo fadhigii golaha shacabka ee maanta lagu madalsanaa in wasiirka amniga su'aalo lagu weydiyo ayaa fashil ku soo dhamaaday waxaana laga dhursugayaa kulankan kulanka xiga iyo sidoo kale xildhibaanada hanaanka ay u mari doonaan arintan xasan kaafi xaji maxamed شبيلة تي في مقدشو.